maanta waa maalin taariikhiya waxa weeye waa bilow cusub oo horumar iyo guul iyo sharaf oo ah Soomaaliland oo bilaabmay waxaan u hambalyeynaynaa umada Soomaaliland meel kasta ay joogaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa la leeyahay guul weyn ba gaadheen oo taariikhdiina ku suntan inaynu si nabad ah doorashadiina ugu dhacdo madaxweynaha cusub ee la doortay mudane Muuse Biixi Cabdiye ku xigeenkiisana waxaan leeyahay waa u duceynayaa waa xil culus Ilaahay ha ku astro oo xilka ay hayaan Allah ha ku astro ha kuna garab galo umada Soomaaliland waxa la leeyahay meel kasta ay joogto oo inaynu isla garab taagnaa si aynu himilada iyo higsiga ay noo hayaan ee ay doonayaan inay gaarsiiyaan umadeena aynu u gaadhno gacmo wada jir bay ku gooyaan midnimadeena iyo qulubteena oo mideeyneyna shalay xisbiyeena kala ahayn maantana waxaynu nahay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne kaliya leh marka inaynu sida aynu isu gacmaha isu haysano xisbiyada mucaaradkana iyagana waanu mahadcelinayaa runtii tanaasulka iyo dadaalkii doorashada ee adkaayay soo galeen labadaba waxaan leeyahay deewayna ka waa aqoonsi aynu ku gaadhno hoggaanka cusub ee dalka biin Ilaahay Ta'aala aad u mahadsantahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.